maanta waa maalinta caalamiga ah ee dalxiiska. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshayaal ay doonayso in ay ku soo jiidato dalxiisayaasha gudaha ah ee Muqdisho. Waxaa badda lagu diyaariyay doomo dalxiis iyo ilaalo xeebaha ku sugan, balse arrimaha amniga wali waa caqabad weyn oo ku horgudban. Axmed Xaaji Xasan ayaa ka waramaya. waa maqaayad ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo bilowgii 2016 lagu qaaday weerar lagu dilay ugu yaraan 7 qof. halkan waa mar kale iyo xeebta Liido iyo maanta sida ay u eg tahay waa goob ay shacabka ku damaashaadayaan iyadoo sanado weeraro argagixiso ay dhacayeen. haddana jimco kasta kumanaan qof oo ka mid ah dadka reer Muqdisho ayaa dalxiis u soo aada halkan. maamulka gobolka Banaadir oo isku dayaya inay ka faa'iideystaan xaaladdan sida caadiga ah ku soo noqonayso iyo sare u kaca dalxiiska dadka Soomaalida ah ayaa doonayo in nawaaxigan la maalgashado, balse dadweynaha ayaa si xiiso leh uga sii horeeya tallaabooyinka horumarinta dalxiiska ee gudaha. marar badan horta badda micnaha badan waa badda Liido gaar ahaan ku taala degmada Cabdicasiis waa soo xiisaa badana waxa imaada 2 isbuuc ka bacdi isbuuc kamid ah inkastoo aan jecelahay micnaha asxaabina micnaha meesha marka asxaab leedahay ay macaan tahay waxaan ku soo aadaa maalmaha jimcaha. waa maalinkii ugu horeeyay aan imaado badda Liida. inaan asxaabta badanka jimcada inay ku soo dalxiis tagaan. maanta waxyaalo badan aan arki jirin inkastoo aan wali badda dhex taginin laakiin xabti waa wali joogaa. waxaan rajaynayaa asbuuc damban inaan dhex tago. dalxiiska noocan ah waxa uu farxad geliyaa kumanaan Soomaali oo jimco kasta isugu yimaada xeebtan. hase yeeshee dawladda waxay filaysaa in la sii joogtay arrintan si loo hormariyo dalxiisayaasha gudaha ka imaanaya iyo kuwa ajaanibta dibadda ka imaanaya, balse amniga iyo nabadgelyada dalxiisayaasha waa caqabadda ugu weyn ee wali dawladda ay wajahayso. mararka qaar xeebtan waxaa laga maqlayaa rasaas dhacaysa oo hakad gelinaysa sawaxanka dadka damaashaadaya, waxaana naloo sheegay in lagu kala celinayo dhalinyarada isdagaalaysa ama lagu kala celinayo kuwa halista gelinaya dadka sida nabadgelyada ah u dalxiisaya. arrinta amniga runtii waxaa si wanaagsan halkan u jooga ciidamada badda ciidanka badda Soomaaliyeed Mariniska ayaa halkan jooga oo qayb ka ah. runtii waxay ka shaqeeyaan amniga xeebtana way ka shaqeeyaan, badbaadada shacabkana way ka shaqeeyaan. sidoo kale isla ayagoo ciidanka ay ka shaqeynayaan halkan haddana waxaa jirta unug ciidamada booliiska ka tirsan oo iyaguna xeebaha qaabilsan amnigooda oo iyaguna halkan ka shaqeeya mar walba si joogtaana uga shaqeeya. Sebtembartii sanadkii hore ayay Soomaaliya xubinta 157 ka noqotay laanta dalxiiska caalamiga ah ee qaramada midoobay. si kastaba amniga wali waa caqabada ugu weyn iyadoo ay dhacayaan weeraro lagu qaadayo hoteelada iyo maqaayadaha Muqdisho, balse taasi ma aysan hor istaagin dalxiisayaasha gudaha ee jecel in maalintooda ay ka nasanayaan shaqada iyo waxbarashada ay ku qaataan xeebaha caasimadda. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Muqdisho.